وبنفخر فيه. شوفوا على الكرسي وما بيمشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاشين بريرو إذن دهيسو كلانتو عن أو ناكسن دمانتين ملبو الدنيا ذات كتشوكتان مانتي محانو هيا مانتو وحان ربا إن أن إذن لشير قريو إن وحير أن ربا إن أنكور كمرصدو إن أو أن ربا إن أن سميسو أو جيركا أنكو نظيف صدو مركا ويجي وحان شاء الله هاي هالمر إن أن aan sameeyo deep cleaner my body marka deep cleaner ka aan dhahayo kale waas kadan biyo kulul ku shubtaa oo warm eh in normal gacdooda waxaan ku shubtaa in baking soda eh waa dhax kala relax ayaan ku sameeyaa bacdigeed waxaan sameeyaa waxay tahay ii sheeg in alaabtaan aan qastaa korka marsada in waas kadan biyo markaan sii daayo and cookie yam kula massage because marka 20 minute ama 30 minute and bias warm ka jirkayga aan maxaal dhahay aan ku jiro jirki wuxuu noqona relax ayuu qaadana in daalki iyo korki xanuunki iyo dhan relax ayuu sameeyna relaxiga markuu sameeyo maxaan aniga marka sameeyna jirkiina isla markii uu qoya oo wuxuu qoya wasaqdi ayaa ku kaaga cus iyo dead skin ki ayaa wuxuu ku siina easy inaad markino isaga dhaqdid marka adigoo brush iyo dadka for example xasaasiga kala qabo kale aniga kale brush ka aad jirka loogu rugaa iyo aad ayuu ii dhimaa jirka dhan wuu igudgudoodana wuu ibarbaraa marka maxaan sameystaa alaabtaana isku qastaa waa marsada tartiiban ugu masaajiyaa dead skin ki wasaqdi oo jirkay ku kaaga oo dhan hal mar u dhag iga siina biyahan israacsina kaala arag jirkayga markaas waxa soo baxaya aad iyo aad u dhalaalayo kareem ala kareemkii markaas adi ahaan in ku naasibayo kale ayaad isticmaali kartaa laakiin anigu waxaan isticmaalaa waxay tahay maxay ahaatay ii sheeg saliidaydii qumbaha ahayd ayaan isticmaalaa marka insha allah waxaan rabaa maanta inaan idinla sheer gareeyo wixii aan meesha aan ku haysto oo aan rabo jirki inaan ku quruxsado meeshan waxaan ku haystaa orange oo lasoo shiiday waa oranjada qolofteeda lasoo shiiday insaydku kuma jirto waa taana si sameejis jirnay iyadoo markino orangigu sideeda ah inaan karkarino shiidno waa taan xamaamazeen aan ka sameyso jirnay ama body scrub oo kale laakiin markaan asigiyo shiidan oo easy way ku ah ayaad helaysaa waa maqaarkii oo lasoo shiiday inta marka waxaa ku jirto amla waa amlada saliidda madaxa la marsado waad u jeedaa oo waxaa ku jirto in powder ah iyana jirka iyana sidaas oo kale way qurxisaa wasaqda aad iyo aad uga nadiifisaa tintana waa la marsadaa laakiin aniga tinta waxay igu noqotaa maxaal dhahaye nabra nabra ayaa iga soo baxo liintana jirka aad iyo aad ayay u qurxisaa oo waxay ka dhigtaa jir aad iyo aad beautiful u ah inta waxaan ku haystaa marka maxay ahaatay ii sheeg yogurt kaasoo oo ah maxaal dhahay balayn yogurt ah inta waxaan ku haystaa waxa waaye khamiir sidii oo yeasti ama hadba saa u taqaanid leebito hadba saa u taqaanid waa tan rootiga lagu darsanay waaye jirka marsanaysaa iyada marka jirkaaga wixii wasaq ku jiro dhan ayay kaa nadiifinaysaa leebitadan aniga ma aanan uqoonin gabar walaashay ah oo maxaal dhahayay oo la yiraahdo maxaal umu cimraan jazaakillaahu khayran jazaah xabiibtadayda qaaliga igu eeday waxaan kaa faa'iiday maasha allah wax aad iyo aad qaalu ah oo mujtamaceennana aan uga faa'iideyn doono haddii ala yiraahdo hadda waa kaasaha meeshay ka timid abaay bariro leebitada nagu cusub maanta maxaad noo leedahay leebitada marso dariisankan noogu keenayna waan idin sheegay idinkana ka faa'iideyso wacan horena waan idinkugu sheegay waxa markaan arko oo aan jeclaado aan idinla sheekeynayso maahan hadda waan isku darsanaynaa adigana ila fiiri waxaan qaatay qaadadu way weyn tahay amlada malgacadda haafkeedaan ka dhigay laakiin tan malgacadda weyntaa markeedaan ka dhigay
وحن أباهنا جركي إنه يسيو more bleaching because bleaching أي شيء صار bleaching ما كان كده هاي المان bleaching كي أو كي مكذا وحن كده سنة ما كان يسيجي أيام كده سنة عملية بتحد بس أو تقنيت صدق شيء أنت كوه استا وحن كده سنة يوغت كي وكانها وان قصتي سدا سو اينو قدي سا سو ادغيها ماركا استعمالي سيدو كالي ان مخا دها او اد مسقش اد غشيدو كالي ماركا اد مسقش اد غشيد سدا سمينيسيد ايان كوتوسينا يوغت كقبوغيسي jirka ugu ku saas ku noqdo maxaa sameeyneysa markaas ee wax yar biya soo qaadanaysa waad kula masaajeynaysa si wasaqdi ay kaaga dhaqdo waad kula masaajeynaysa gamcihi waan soo dhaqday waa kaasaha maasha Allah oo video ku caawinayo insha Allah tam ab ku sameey hadoo walaashin bariiro in dhahayso insha Allah aan isqurxino korke intaan dib dambe ka kulmeeno fi amaanila Allah maak السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايف نايد وبتقرا وترسم لونه وابداعه ما بيفرق عنا واللي ما بيسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.